وزارد وحبرشادة هداية تعلين تسرية حكومة دا فدرالك الصومالية يا ما انت دافر طي نيدام عصب او مركاس اللوغو مقاعد راي هيمس او لوغو ارورين دون حوك تأرداد جامعة با قبل كبنادير دافر كي يتوبرك برنامج كان وحاك السوقي بقلي مسؤولين كترسين وزارد وحبرشادة يا مملكة جامعة دا كويا لقبل كبنادير كواس او لبراي هبكو الشقين دون نيدام كان هيمس يا فوزين دون حوك تأرداد حوك تبرها حوك تقلنجبياش جامعة دها معلومات كريدها جامعاتها بدل كأرضها هي حكت مامل كيش شغالها جامعاتها كويا لقبل كبنادر مامل كجامعاتها قبل كبنادر أيال برئيسه وشق عندنا نظام كهيمس هي أرضها جامعاتها قبل كبنادر حكت دلوقو رورين دونه وجهرين جسمة تعلن تسارع وزارة وحبر رشاد الصومالية محمد عبد الله توكل أيها كاد لين نظام كان ما أنت لداف ري وجيت كساء برنامج كان هيمس أنا ربنا كمان shaqadii saano fadhinaa oo lagu tababartaa ujeedooyinka aan kaleenahay ee ugu muhiimsan waxa weeye anaga oo agaasinkii tacliinta saraa iyo jaamacadaha oo shaqada aan ka shaqeynayna dadkii hayay ah inaannu isku soo shaqeyno oo isla socono oo isku macluuma ahaano oo kala warqaadano oo kala warqaadashadii hadalka ahayd waqtigeedii waa la soo dhaafay kala warqaadasho software aan ku kala warqaadano kala warqaadasho digital aan ku kala warqaadano waxaan culays badan kala kulanaa marka la tasdiiqinayo shahaadada waxaan jecelahay oon ku faraxsanahay oon u soo kalahnaa oon ka shaqeynaa in arday Soomaaliyeed oo wax baranaya la caawiyo oo inuu wax barto lagu caawiyo oo inuu wax sax barto lagu caawiyo inaad kala garato marka ardayga saxane wadadii saxda ahayd haya iyo ka wax ka qaldan yahay ee waxa ka qaldan in lala sax ay tahay ayaan culays kala kulanaa taasa waxay keentay marka inaan soo gaabino wadada waxaan rabnaa wax kasta oo macluuma ah ama information oo jaamacaddu leedahay inuu software-ka ku jiro oo marka aan u baahanno ardayda aad soo saarteen aad wax soo barteen aan meeshan ka aragno markaan aragno kuwa dhiga markaan rabno kuwa dhiganaya inaan ogaano aan meesha ka aragno macallimiintiina aan meesha ka aragno qualification code aan meesha ka aragno oo jaamacadda iyo agaasinka tacliinta sare ama wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay si joogto ah u wada socdaan wax aan inta ahayn oo macna ah oo kaleeto oo himiska ku jira ma jiro dhinaca kale qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay siday u arkaan nidaamka himis way soo kordhisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya systemku wuxuu la jaanqaadi doonaa systemyo kale oo dawladdu leedahay iyo systemyo kale jaamacaddu sameysanaysa jaamacaddu way sameysanayaan hadda jaamacaddu qaar baa leh systemyo leh way qaar kuwa kalena way sameysan doonaan marka waanu waxyaaban soo bandhigna waxa kamid ah inaan la isku xiro systemyada iyaga laftooda la isku xiro oo binaadanka dhexdooda ka baxaba oo systemyada wada hadlaan waxa jira application la yiraahdo API way ku wada hadlaan sistemyada marka waxay yareynaysaa macnaha shaqadii duplicate-kii errorradii waxaas way dhulba yareynaysaa ka jaamacad ahaana programka aan soo dhaweeyayna runtii waxaan aaminsanahay inuu ahaa program waqti hore loo baahnaa laakiin waqtigeedii ku yimiday dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in la dabaqo oo si maaragtay hufan u howlgalo wax la isku dhibban yahay waxa waaye marar qaar waxa dhacaayo jaamacadii qofka uu ka soo qalin jabi laakiin xugtiisi wasaaradda ma taalo taasa meesha ka bixayso marka waa xuk muhiim ah oo arin aad iyo aad mar hore loo baahnaa waaye laakiin hadda jaamacadaha ay la jaanqaadi karaan barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa faa'iido badan u leh jaamacadaha magaalada Muqdisho wuxuuna suuragelinayaa ama uu awood siinayaa jaamacadaha in xugtooda ee wasaaradda ka warqabto ardaydana waxaana sidoo kale fududeynayaa in ardayda xugtooda labada helo iyadoo dhammaystiran annagana haddaan nahay baaxadda waxbarashada waxaa ku rajaynaynaa inaan hirgelino nidaamkaas sida ugu wanaagsan insha Allah waxay wada anfici doontaa wadanka oo dhan caqabado badan oo wadanka haystay iyo tirokoob iyo wax walba xog saxan oo horey ah u jirin oo aan rajaynayno in hadda kadib laga gudbi doono caqabadahaas waxay waxbarashada baad waxbarashada oo dhan ay ku jiraan ugu muhiimsan yihiin ardayda Soomaaliyeed ayaa wuxuu u fududeyn doonaa dhibaatooyin badan ay kala kulmi jireen xogahooda iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin in ay ku guuleystaan waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda maanta ardaygeenu uu u baahan yahay meel uu dib ugu noqon karo xogtiisa jiritaankeeda taas maanta la heli karo oo aan shahaado feega inta la yimaado lagaga shaqeyn karin meelihii muhiimka ahaa maanta wadankeena
waxaan rajaynayaa insha Allah in laga wada faa'iideysan doono lana sii horumarin doono systemka wali uu cusub yahay wali waa bilow waxyaabo badan oo ka sii fara badan oo wanaagsan lagu soo kordhin doono insha Allah waan u hambalyeynaa wasaaradda iyo dhammaan jaamacadaha ka soo qayb galay ugu dambeyn wasiir dowlada wasaaradda waxbarashada Marwan Nuure Mustaf oo dafurtay nidaamkan ayaa ka warbixisay faa'iidada nidaamka IMIS iyo muhiimadda uu leeyahay waxbarashada dalka waxaa muhiim noqotay inaannu helno system systemkan aad u jeedaan safar dheer oo soo galay sidaan hore u sheegay een wada tashi dheer oo soo galay waa la isla qaatay maanta waxa uu joogaa xilligi la fulin lahaa arday kasta oo dhigta jaamacad ku taala dalkana waxa waajib ku ah xogtiisa in laga helo systemka in laga helo jaamacad walba ee ku taala dalkana waxa waajib ku ah ardayda ay hayso inay soo geliso systemka waxay naga caawinaysaa ugu dambeyn inaan helno statistics-ka saxda nambarka ardayda saxda ay wax noo dhigta ee jaamacadaha ay noo dhigta dalka ugu dambeyn anagu waxaan u baahanahay inaan soo saarno nambarka ardayda aada jaamacadaha dalka nambarka ardayda ka baxday jaamacadaha dalka anagoon si fudud intaan isku nimaan ama survey ama questionnaire intaan isku qaybin aan su'aashu weydiin ee by system inuu arko tan labaadna waxaan u baahanahay inuu fududaado xiriirka jaamacadaha kala dhexeeya jaamacadaha dhexdooda oo noqdo xiriirkooda mid iskaga warqabaan iskula socdaan systemkaas ayagoo u soo maraa isku xirkan ay noqonayso wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare gaar ahaan agaasinka ee tacliinta sare iyo tiimka ka shaqeynayo waxbarashada dalka ayaa dib u soo kabanaysa tan iyo burburkii waxaana hadda muuqatay iftiin dhanka waxbarashada ah Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah